Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano kuna soo dhawaada war waxaan idinka haynay guud ahaan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta TV-ga caalamiga Star oo ku leh caasimadda Hargeysa waxaana inta warku socdo idin akhriyi doona anigoo Cabdisalaan Axmed Cawad qodobada wararkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa taageerayaasha xisbigaasi kala hadlay khayriyadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun ku riday nin eedo musuqmaasuq u soo jeediyay maxkamadda degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa magaalada Boorama kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi maalinta ololaha doorashooyinka ee xisbigaasi. Xubno dhalinyaro ah oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa shaaciyay inay gabi ahaanba ka digi rogteen xisbigaasi iyagoona sheegay inay ku biireen xisbiga maxaafadka ah ee kulmiye. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qarxii khasaaraha weyn geystay ee dhawaan ka dhacay magaaladaasi. Daawadayaashaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn. Inta aynaan u gelin warkoo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.